kooban dareenkaaga ciyaartu weli weli haaf ka hadda ciyaarta soo distaar iyo dhaxaysa kooxda jaamacadda Nugaal kooban dareenkaaga dareenkaaga wallahi aad ka sii wax aan jeelnaa inaan madama rigoor aanu xarjeynaa inaan guusha anagu la tagno kooban ruuxa dabraayd dhaxaysa ciyaartu soo dhaafay ciyaartu wallahi ciyaar xamaas badan bay madama ay tahay laba kooxood oo isku xaafada waxa xarjeynaa anagu inaan guusha